بسم الله. والله شرفت الكسور وهذا برنامج كنا والله شرفتها وبدنا نكيك صباح الخير Education Guidance Center ما انت ورونا هانتي تاريخ سقالة بشي لحالة وذا كنا يتبا سقالك نيروبي نكسو قنا هاي وحنا نلقى يبسنا إن شاء الله تعالى أرين مهمة ومدينا سوامالي إن شاء الله تعالى وحوين كبدلي دونتا ee ku dalka jooga iyo ku dibadda jooga waliba waxay aad iyo aad u anfici doontaa dadka dibadda jooga taasoo ah masaajida in la dhisto masaajidaha waa meesha lagu badbaado waa meesha tawxiidka lagu barto waliba aad waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dadka tujaarta oo lacagta haysto oo afrika jooga dadka soomaali jooga lacagta haysta maasha allah ee dadka nairobi joogaan arkay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaa inuu ziyaadiyo meel kasta masaayidaa tuban meel kasta masaayidihi waaweyne waxaa ka daran hoteel haddaad gashid kor waxaa ka dhisan masaayid meel kasta masaayidaa ka dhisan maasha allah allah subxaanahu wa tacaala u ziyaadiyo waxaan arkay hal ninaa masaayid dhisay lacagta ilaahay siiyey maalka ilaahay siiyey allah u ziyaadiyan leena masaayida waxaad ogaataa innamaa yaamuru masaajid allah man aamana billah walyawm alaakhir soma مسايدة الله وها عمره تك الله سبحانه وتعالى رمي إيمان أنت قيام تك هذا أيقو إلهي رمي إيمان أنت قيام كل عبادة سرية أي على الربا أديك مالك هاي استورالك أما ولا شيء مالك هاي استينا أودست تك قرباه الجوع وعدد رفاض وعدد رون أنت أن مسايد هاي سنة وعد والله ركتير رم علينا مسايدة أد بيجريين ما نك است ولا شيء وحن لحل يا مالك هاي است هندي إلهي ودي ee walaalkii hantidu u dhiibay oo Nairobi jooga oo maasha allah maasha allah maasha allah yani dhowr nin waxaan arkay dhowr masaajid dhisteen ayagaa bisal wali ayagaa bixi ayagaa fangareey hal dhinaa masaajid laba masaajid taaga ka warrama hantida meeshaan taallo meeshaas ma taallo dadkaas waa qaxooti laakiin waxay haystaan maal noolaadkeeda yani biilkooda haystaan biilkooda ma weyneyo laakiin meeshaan waxaa laga yaabaa dadaan biil haysana inay jiraan حق لكن بيل لموينه لكن خفك وحك الديرات زو كهلا وأذكته ساز أوجد واحد أركي سامان كيس تي في إيش سو مال إيليهين مسايدة بدن علماء بدن أي فديان أما جبنا بدن وحافظها وريجي ومسايدة بدك العكينة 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 ده هي مركز سافيري خفك حق الجو جدي وده خفك حتيقة بقول دولار ديبيا لا بقول دولار كم دولار ديبيا لا بعطن دولار ديبيا مركز سافيري علماء مسايدة تي في إيش فدي لفتوا قرف عليه habeen kidan la qeylinaya marka ani waxaan ugu baaqayaa rag lacagta haysto war walaalkay sadaqatu aljariy ku noqonaysa soma hadiidkii muxuu ahaa man bana lillahi baytan bana allahu lahu baytan yani fi alakhirah soma kama qala rasuul sallallahu alayhi wasallam qafki guri ilahi dadka u dhis oo dadka ku cibaadeysa diinta ku bartaan khudbada ku qabtaan maana ya ilahi guri aan caadiyan buu dhisaya soma ormaalka waa ka tagaysaa walaalkay walaashay lacagta haysato soomaali joogta oo kenya joogta oo jabuut joogta oo ethoobiya joogta ani waxaan ku dhihi lahaa soo bax lacagtaada soo qaado hay-ada waxaa jira la maro ee dowladda ogtahay qofna aaminin tag yurubta meeshaad rabti maraykanka meeshaad rabti tag tag ma taqaan australia war dadka tawxiidka meelaha caruurta lagu baraa lala'yahay meel lagu dukudaa lala'yahay meeshaan banaanka lagu dukun karaa soomaali tuulooyinka meel kasta lagu tuun karo dhulkii waa dhul dee dad muslimiin ay tubiyeen meesha la yiraa afrika marka laakiin meeshaasi banaanka kuma tuki karto dadkii baa ku dilaya marka waxay noqonaysaa qofkii meel asturan inuu ku dukado marka walaalkay ani waxaan kuu baaqayaa lacagtaada qaada ee masaajidka magacaada kusoo qoro magacaada kusoo qoro waxaa tiraahdaa masaajidka aan magacaydi masalan kama soo qaadi mithaal aan usoo qaadna xaaji cabdalla iskama dhaha oo kale ama mataqaana yani gabadha xaajiyada oo khadiija iska dha khadiija oo mataqaana soo xajiso lacagta haysato ama mataqaana gabar lacag haysato oo maasha allah oo xamar joogtaa jirto oo nairobi joogto oo jabuut joogto oo jigjiga joogto lacagtaada cidnaha ku aamina soo qaada ee masaajid soo magacaada ku qoro committee u yeel kasoo tag haddaad lacag dirtin lacag waa kaasoo geli walaashay xataa lacag daarta lafteeda maal daarta maalku waa kaasoo geliya wallahi maal waa kaasoo geliya anina waadiya ummadin waa u faa'iideysay sadaqatu aljariyina waa ta beri markaa dhimatina sadaqatu aljariyina waa taqaanaa adoo dhintaa qabriga ma taqaanaa lagaaga soo qoriya marka waxaan u baaqayaa
umadeena lacagta haysato oo dalkii joogto oo mataqaana ay joogto Soomaaliya oo meeshaana joogto war dadkii meeshaad war rafaadsiyiin war meel ay ku dugdeen leeyihiin dhowr masaajidaa la dhisay alxamdulilah Mareykanka dhowr la dhisay laakiin waxaa nimcadan meel kasta masaajid turin yahay oo weliba la sii dhisayo wallaahi meeshaas ma jiraan xaafadaha xaafadaha barkood markaa tidi masaajid malaha meel ay ku dugdaan malaha meel ay diintooda ku bartaan malaha waa iska rafaadsiyiin marka ani waxaan kuu baaqaya walaashay sadaqatu ljaariya ma rabtaa waqf ma rabtaa waqf war yurub tatak wadaad wadaadadeena kamida khayr allah siiye oo caane ayaan u tagay markaas waxaan ku yidhi war sheekho waxaa tirahda ummadda u tag ummadda magacaada waa lagu yaqaana waana lagu garanayaa masaajidka jimcadii ka booriy waxaad dhahdaa war qofkii haysta maal haysto yurub tatag masaajid soo dhisa magacaada kusoo qoro mataqaana guddii usoo yeel lacaga daartil waa kaa soo geli laakiin midda ugu muhiimsan oo yani inama alacmaalu biniyat soo maa niyadaada waxa waaye ummaddaan u faa'iiday sheekhow saan ku dhahnay wuxuu yidhi tuulooyinkooda xataa masaajid kama dhisaan ila marka ila ninka sheekh khayr allah sii laftiisa kasoo horjooda Maraykanka iyo yurubta iyo dadkaas inay kasoo guuraan xaqiiqdana maayta qof soomaali oo kasoo socdo Maraykanka malaha qof soomaali oo kasoo socdo mataqaanaa yurubta malaha astralia malaha caruurta waa laga soo ceshtaa waa la tarbiyaystaa maasha allah dad badan arkay oo dee aan ku buurinaa in lasoo celiyo laakiin meeshaas cunuga caruurtaada ku dhashay insha allah taas kolley video kalaan kaga hadlay taas ayada sheekhi marka waxa sheekhiyaasha culimmada nafta waaweyn waxaa la rabaa adigu ilaah baa sheekha adiga sharafna ilaah waa ku yeel ummadda soomaali ku xushmaynaysaa maama darsi weyn kasoo dhisatid Maraykanka oo mas-uul ka noqotid ma astralia kasoo dhisatid mataqaanaa machid aan caadi ahayn ummadda diinta towxiidkan waa socdaa diintan waa faafi alxamdulilah marka waxaa lagaa rabaa adigu dad ku buuri war hal nin oo taajir ah amasaayid inaba caadi intaay karo australia ama Maraykanka ama yurubta markaan dadkan maalin kasta culmadan meesha ku rafaaday oo masaayidaha istaagayso oo dee mataqaana waxaan rabaa istaagayso tvya soomaali oo war lacag keena oo masaayida dhisayna oo 20 keena oo 30 keena waxaas faa'iido weyn malaha waana lagu rafaadi run ahaantii laakiin dadkan lacagta haysto sheekh shibille ilaahi subxaanahu watacaala dabigiisa allah dhaafa jannatu ridu allah geeye ummadda soomaali wax weyn u qabtay wuxuu yidhi aan maqlay dadka Maraykanka ka imaada ama qurbaha ka imaaday markii sadaqo bixiye la dhaha waxay bixiyaan $100 dadka meeshan jooga Nairobi joona yacni waxa ugu yar $1,000 $500 laga bilaabaa masaajidaha si loo dhisa ma malayn kartid dadkaas waa markaan waa rutiis dadku waa masaakiin waa qaxooti waa maaystaan $100 daas waxaan ugu baaqayaa markaan culummadeena waaweyn oo sharafta leh war walaaliyaalow dadkaas waa rafaasiyihiini madaarista meeshaas ha laga dhiso oo tawxiidka hal faafiyo meeshaas cid kasoo socoto soomaali ninkaas way jecelya qalbiga waxaa jecelya iyo realityna waa kala tahay markaan caruurtiin annaga ku dhalnay baa caruur kale ku dhali doono soomaa marka waa in madaaris loo dhiso soomaa markaan culummadeena waaweyn oo sharafta leh iyo dadweynaha soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waqf la soo bax sadaqatu ljaariya la soo bax masaajid soo dhiso markaan dadkana waa ka maarmiyaan tvyashan la tago 19 $100 la bixina waa laga maarmiyaa marka ilaahay subxaanahu wataala ka baryin allahna waafajiyo khayrka allahna waafajiyo ilaahay subxaanahu wataala culummadeena iyo dadweyneena soomaali allah noo barakeeyo dowladeena soomaali allah noo dhisi wacan ilaahay subxaanahu wataala ummadeena badgeli allah siiyo ilaahay subxaanahu wataala caruurteena qurbaan ku dhalashay aan ku dhalnay kuwii tawxiidka naga dhaxla oo sii faafiya allah ka dhiga intaasaan kusoo koobayaa baraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra aljaza assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.